Haweenka Soomaaliyeed waxay dub dhaxad u ahaayeen xornimhiiladii Soomaaliya. Halgan aan jiif lahayn ayay u galeen in Soomaaliya noqoto waddan xor ah oo ka madax bannaan gumaystihii. Xaawataanka waxay u nafweysay raadinta gobonimadaasi, waxayna ahayd astaan muujinaysa halka dumarka Soomaaliyeed uga jireen la dirirkii gumaystaha. Faaduma Cali Nakruma oo ka mid ahaa jirtay kooxii fanka ee Bersamaadkii ayaa ka sheekeynaysa halganka haweenka iyo dowrkay ku lahaayeen xornimhiiladii Soomaaliya. Haweenku xornimadii dalka waxay ku lahaayeen sidaad ogtahay xor hadda xaawataakadan meesha kuma sawiranayo. Maxay ahayd hooyooyinkii Soomaaliyeed ee daabkooda u gaday, ee ilmahoodu baahan uga tegey, ee nimankooda qaar baa uga tegi jiray si ay xorriyadda ku dhaliyaan. Sida maxay ahayd gabdhihii magacyadoodii, gabdho magacyo badan sida Xaliima Godone iyo gabdho badan bay ahaayeen oo Soomaaliyeed, oo u dhigay dahabkoodii dantoodiiba xorriyadda Soomaaliyeed. Meel ay joogtaba ragga cuntada u qaada, siyaasadda maxay u qariya, ee dharkooda ugu shaqeeya, dharka naagaha ataa niman mar loo geli jiray. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeed, la'aantoodna xorriyaddu ma dhalateen. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, waxay aaminsan tahay xilligan inay haystaan dumarka Soomaaliyeed caqabado badan, balse ay sheegtay in haatan laga sii dhammaanayo caqabadahaasi jiray. 8 Maarso gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdho dabcan soo halgamay meesha aan joogno oo hadda aan fadhino, ee aan ku maaratay matalayna gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ku soo shaqaynaya hooyooyin Soomaaliyeed marxaladooda ku shaqaynayay. Nasiib darrada gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacda waxay ahayd in la yiraahdo gabdhaha waxay iibiyeen dahabkooda, waxay ahaayeen gabdho maaragtay ii sheeg halgamkii wax ka qayb qaatay, lama qori jirin taariikhdooda dabcan. Laakiin maantay saxaafadiyan wax ku leenahay, aqoon-yahanadiyan wax ku leenahay, dhaqaatiirtiyan wax ku leenahay, bulshada ballaaran ee Soomaalida ah qaybaheeda kala duwan aan ku jirnaa. Nuure Sheekh Maxamuud Kahiye waa hooyo Soomaaliyeed oo saygeedii iyo wiilkeedii ku weysay dagaaladii dalka ka dhacay. Waxay xasuusanaysaa xasuus xanuun badan, halgan ayay haatan kula jirtaa inay koriso caruur ayay u tahay. Ilmahaygu shan ay ahaayeen, wallahi inaa iga daysiinayo waxaa igu dhib badneed. Maalintii Maxamed Siyaad Barre uu wadaadkaygu dhintay, shan cunug iga dhintay, hortaydaa lagu dilay wiilkayga curadkaana, hortaydaa lagu dilay gabadhaydii, nin saasoo kale guursatay hortaydaa lagu dilay. Ilmihii wiil gabadhii waa agoon, wiilka ilmihiisa waa agoon, iyagana agoona ku soo koriyay, saddexdana hortaydaa lagu dilay. Intaasaa igu dhiban, dadkuna waa wada qaba dhibka. Laakiin markaan soo xasuusta xoogaa, hadda waa iska roonaa sidaas oo markaan soo xasuusta aaday aan usoo xasuusta oo waa xasuus. Laakiin ilaahan u shukriya, ilaa maalintii xaawataaka dumarku waa halgamaayeen. Sidiiyaan weli halganka ugu jirnaa, dhexdu noogu xiran tahay, biil raadi, daawo raadi, wax walba raadi, laamigaasaan irsaaqad ka raadinaa. Waana alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaaha mahadda iskale, waa barwaaqaan ku dhex jirnaa. Halkan aad u jeedaan waa meel ganacsi, waxaana iskale hooyo Soomaaliyeed. Waa ganacsi iyo weliba hal abuur ay ka dambarayso caruurteeda, iyadoo ku masruufayso noloshooda. Haweenka Soomaaliyeed halgan ayay soo galeen xilligii xorriyadda ka hor, kadib weli way wadaan halgankii oo waxay ku jiraan dambaritaanka reerahooda. Maanta kaba sii darna waa 8 Maarso, xiise gaar ayay u leedahay haweenka Soomaaliyeed maadaama ay xasuusanayaan dhibaatooyin badan oo ay soo mareen intii waddanka ay joogeen. Welina waxay u dhabar adeegayaan inay hawsha ay sii wadaan. Maxamed Ciise Koonaa, Shabeelle TV, Muqdisho.